adeesaga laga rabaa inuu cadeyn soo bandhigo beedo ee dhinaca kale xaqiiqdu waxay tahay maanta shaqada ayaa faraha kula jira yaa qof iyo qabuura cidda ka shaqeynaysa waayo idinka laftiina shabeel ahaan masuq baahay meel walba marayaan ogeyn adeydan taa ogeyn waxa u baahan tihiin inaad wariyaal badan dirsataan oo xogta raadisaan cidda runtii maanta qabuuraha faraysa waa la yaqaanaa cidda ummaddii soomaaliyeed maanta kaga naxsatay waa la yaqaanaa waa dowladda maanta talada haysa cidka ugu horreysayna ma jirto warkii xalay yeedhayna anigu waqti badan kuma luminayo waayo wuxuuba ku koobnaa warku dowladdii horaa isku day samaysay ama ka fakartay arrintaas marka taa laga yimaado maanta yaa gacanta kula jira hawsh madaxweyne farmaajo ammaano iyo ammaano xishin buu caan ku ahaa taana waxaa marag u ah maalintuu xilka wareejinayay dhammaanba dhulkii danta guud oo dhammaystiran iyuu ku wareejiyey madaxweynaha marag buuliba uga dhigay isagoo dareensan dhibaato inay iman karto iyo wuxuu ku talagalay ummadda soomaaliyeed oo toos u daawanaysa inuu ku yidhahdo madaxweyne dhulkii danta guud oo dhammaystiran oon waxba laga taaban oan xafdiyey sidii aad iigu wareejisay yaan kuugu wareejiyey waxaa lagu xujeynayaa dadka lacag xoog loo aanay bixin karin waanay caddeeyeen taas yacnii toban berina waa la siiyey toban beri hadday kula bixi waayaanna qubuuraha baldoosaro iyo cagafcagafyaa la marin doonaa arrintani arrin halisa weeye arrin dowladda yacnii run ahaantii ay kaga sii aamin ka baxayaan bulshada soomaaliyeed weeye bismi illaahi raxmaan iraxiim kulan waa can daawadayaal waxaan ahay cali cumar kusoo dhawaada barnaamij gaara ama waraysi gaara oo aan ku faaqidi doonno dowladda federaalka soomaaliya amarka ay kusoo rogtay qabuuraha skool bluusiya 10 maalmood gudahooda in ay kala baxaan meydadka ku aasan halkaasi si dowladdu ay sheegtay halkaa looga dhiso ama looga sameeyo xero ciidanka difaaca badka soomaaliyeed tababarna halkaas lagu siiyo sidoo kale waxaa xalay hadlay wasiirka difaaca gaashaandhigga soomaaliya waxa uu sheegay in ay dowladdii horeba mar qorshaysay amaba ay isku dayday in dhulkaas la iibiyo marka hadallo kala duwan ayaa soo yeeraya shacabka soomaaliyeedna aad bay qaybaha kala duwan uga dhiidhinayaan tallaabadan dowladda ay qaaday inkastoo culimmo qaar ka mid a culimmada soomaaliyeedna ay dowladda markaa ku taageereen go-aanka ay qaadatay waxaa falcelinta ka jawaabay rabana in ay jawaab ka bixiyaan dowladdii nidaamkii kan ka horreeyey nabad iyo nolol waxaa qadka ku jira afhayeenkii madaxweynihii 9aad cabdirashiid maxamed xaashi duqa agaasimo cabdirashiid waad ina maqlaysaa si wanaagsan baan kuu maqlaa hagaag mudane soo dhowow waxaad sheegtay inaad faahfaahin ka bixin doontaan hadal xalay ka soo yeeray wasiir jaamac wasiirka kaashaandhigga xukuumadda soomaaliya taasoo ahayd in dowladdii hore mar ay isku dayday dhulka dowladda iminka ay ka bixinaysa qubuuraha ganacsato laga iibiyo heshiisna markaa lala galo arrintaa maxaad kaga jawaabaysaa cali marka hore aan idin mahadnaqo idinka iyo shabelle t v runtii fursaddan aad isiiseenna marka koowaad waxaan la dareemaynaa xanuunka iyo dhibaatada ay qabaan bulshada soomaaliyeed mahurtadoodii waalidkood walaalahood ugu aasan qubuuraha iskuul booliis iyo maanta laga shaqaynayo sidii dib loogu soo faagi lahaa taasoo runtii murugo ku ah dhammaanba ummadda soomaaliyeed qofkaagii dhintay oo aad ka samirtay maanta in lagugu yidhaahdo dib qabriga ugala soo bax muddo 10 casho ah gudahood kharashna iska bixi runtii waa arrin aad iyo aad xanuun ummadda soomaaliyeed oo dhan ku ugu beertay waa arrin laga wada dhiidhiyey annaguna waxaanu la wadaagaynaa dareenka murugada leh bulshada soomaaliyeed runtii waanu ku talinayno in laga joogsado haddii aan u imaado su-aashaada bayaankii xalay aan soo saarnay saq dhexe runtii waxaanu ku caddaynaynay been abuurkii caddaa dowladda uu hogaamiyo madaxweyne xasan sheekh maxamuud ay dadka ula soo bareedhay iyadoo adeegsanaysa wasiirkeeda gaashaandhigga been abuurkaas oo aan sal iyo raad toonna lahayn waqti badan inaan iskaga lumiyo ma rabo waayo bulshada soomaaliyeed way ka dheregsan tahay waxa socda way ka dheregsan tahay ujeedooyinka guracan ee laga lahaa warkaas waxay kaloo si fiican uga dheregsan yihiin qorshayaasha ganacsiga u badan ee lagu xalaalaysanayo
dhalkii oo weey ka dhaxay umada Soomaaliyeed dulkii danta guud oo maanta ugu horeeyo marka warkii xalay ka soo yeeray dawladdu wuxuu ahaa mid aan runta ku salaysnayn waxana runtii xaqiiq ah dawladda hadda uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex arrimood ee aan ku noqotay mid waa tii xalay la arkayay oo waxa weeye in mar walba been abuur laga shaqeeyo wax been abuur ah waan sax ahayn oo shaqadii dawladnimada ka baxsan waxa kale oo asal u ah waxyaabaha ay ku shaqeyso ah oo uba ah caqiide ay aaminsan tahay waa qabiil mar kalean taasi fiican u faahfaahin doonaa waxaa kaloo qodobka saddexaad ah oo dadka soomaalida ay dawladda ku yaqaanaan hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud waa musuqmaasuq waxayna ka dhigatay meherad caadiya oo joogto ah in ay ka shaqeeyaan waxyaabaha musuqmaasuqa marka dawlad saddexda arrimood ee waaweyn aan ku sheegay ku caan baxday dadku kuma aaminayaan wixii looga baahnaa dowladnimada waa mahadsan tahay afayeene ka shabeel ahaan innaga saddexdaas shayba aad ku sifaysay dowladda caddaynteedu ma hayno garabka kale ee dowladda difaacayana nalama joogo taas adigay kugu kooban tahay iyo tiimka aad afayeenka u tahay aan si raacsado waa u hadlay wasiirka ku darso oo wasiirka waxa uu ka tirsanaa dowladdii markaa jirtay adigana afayeenkaad u ahayd haddii uu yiraahday hadalka sidaana u dhigay dowladdii horaa isku dayday idinkana tiraahdeen waxba kama jiro bulshada soomaaliyeed ay aaminaysaa haddii isaga laga rabaa inuu caddayn soo bandhigo bayd way dhinaca kale xaqiiqdu waxay tahay maanta shaqada ayaa faraha kula jira yaa qufaya qubuuraha cidda ka shaqaynaysaa wa'ayo idinka laftiina shabeella ahaan musuqmaasuqa baahaya meel walba marayaydaan ogeyn haddaydaan taa ogeyn waxaa u baahan tihiin inaad wariyaal badan dirsataan oo xogta raadisaan cidda runtii maanta qubuuraha faraysa waa la yaqaanaa cidda ummaddii soomaaliyeed maanta kaga naxsatay waa la yaqaanaa waa dowladda maanta talada haysa cidka ugu horreysayna ma jirto warkii xalay yeedhayna anigu waqti badan kuma luminayo waayo wuxuuba ku koobnaa warku dowladdii horaa isku day samaysay ama ka fakartay arrintaas marka taa laga yimaado maanta yaa gacanta kula jira hawsha ayahay waa mahadsan tahay cabdirashiid dowladdu waxa ay sheegtay ujeeddada dhulkan laga leeyahay in ay tahay in loogu adeego dibna loogu celiyo ciidanka difaaca badda soomaaliyeed taas oo garabna ay ka helayso wadamada garab istaaga caawinaadana siiya soomaaliya oo dowladda turkiga ay ugu horeyso miyaysan ahayn ama mudnayn mucaaradka dowladda dhinacyo kale dowladda inay ka mucaaradaan laakiin markay timaado qadiyadda iyo dhisidda ciidanka iyo xeryahoodii oo la banneeyo inay garab istaagto miyaanan ahayn maxay tahay cabsida aad qabtaan horta dowladda waa la garab istaagay marar badan waa la garab istaagay muddo laba sana ah hadda annagu waa ka aamusnay waa ka warwareegnay dowladda in waxyaabo badan aanu uga warcelinno waxayna ahayd in waqti la siiyo madaxweynihii cusbaa muddo saddex sano hadda kusii dhow yahay madaxweynuhu iyo dowladdiisuba marka iyagiibaa waxay bilaabeen in ay warar been abuura kusoo weeraraan siyaasiyiintii kale ka fikradda duwanaa marka waqti fiican waa la siiyey waa lala soo shaqeeyey waa lagu garab siiyey muddo inay shaqeeyaan laakiin xaqiiqatan haddii maanta la rabo in laga hadlo arrimaha dhulka dowladda in ganacsi loo bedelo ma aha waa in looga shaqeeyo sidii dowladnimadu ay ahayd waa inay ka maran tahay sheebab gaara iyo dana ganacsi oo gaar ah waa inay ka maran tahay dowladnimada iyo ganacsiguna isma galaan waa wax aad iyo aad u kala fog dowladdii hore waxay xoogga saaraysay mar walba inay runtii ugu adeegto ummadda soomaaliyeed si ammaane ah waadna ogeyd sida wanaagsanayd ee sharafta lahayd muddadii ay shaqaynaysay kabacdi markii madaxweyne farmaajo uu xilka wareejinayay inuu dhulkii danta guud oo isku dhammaystiran oo wada jira uu madaxweyne haatan talada haya uu u dhiibay isagana waa laga sugayaa anigu waxaan isweydiinayaa waan la yaabanahay madaxweynuhu waa dhowba xilka wareejin doonaa muxuu wareejin doonaa marka waayahay waxaan rabaa waxaad ku soo celcelisay welina caddeyn u baahan cabsida dhulkan laga qabo haddii dowladda ay tiri ciidanka loogu adeegayaa oo tababaray ku helayaan oo turkidana garab taagane qubuurahan ha la bixiyo meel kale ha lagu aaso cabsida aad qabtaan bala sharax cabdirashiid
horta waxay waxaan rabaa in walaal ku sheego wasiirka wasiir jaamac wasiirka gaashaandhigu horta wuxuu degan yahay guriga ciidamada badda wasiirka ciidamada xoog taliyaha ciidamada xoog sidaas leeb marka hadii de la rabo in ciidamada la qweeyo sida idinka niyad wanaaga shabeelle aad sheegaysaan oo laga shaqeeyo fayeynta ciidanka dariiqii loo mar lahaa dariiqan ma aha dhulku waa ballaadhan yahay waddanku waa ballaadhan yahay ciidanka haddii qorshe loo samaynayo waa wax wanaagsan waana la taageerayaa laakiin qubuuraha in lasoo fago ma aha mid damiirku xamili karo dhulka hadday dowladdu leedahay waa mabda' saxa dowladdaa leh dowladdaa maamusha laakiin waxaa loo baahan yahay in ummadda soomaaliyeed xuquuq way leedahay xuquuqdoodii la dhowro iyagaa loo taliya iyagaa loo adeegaa marka xaqa qofka muwaadinka soomaaliyeed uu leeyahay maantaba waxay noqonaysaa in la yidhaahdo qabrigii aabaha waalidkaa walaalkaa soo fago ma noqonaysa taasi dhulkuu ballaadhan yahay ciidanka haddii la rabo in la hormariyana wasiirka gaashaandhiga la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo madaxweynaha la rabaa inuu arrintaas ka shaqeeyo qubuurahana looma faagayo arrin ku saabsan runtii ciidamada waa ognahay ajandaha ka dambeeya iyo waxa laga doonayo waxa laga doonayo xaqiiqdaana waxa weeye in ganacsiyo laga abuuro in hoteelo laga abuuro iyadoo lagu magacaabayo dhulka qeyb yar oo ka mid ah ciidanka marka waana la arki doonaa mana ah wax hadeer bilaabmay arrimaha noocan oo kale ah been abuurka ku salaysan waxa weeye waa wax mar hore soo bilaabmay mar hore soo bilaabmay oo soo taxnaa weeyo waya laakiin cabdirashiid oo afayeenay haddii dowladda ay tidi ciidankaasa loo dhisayo mar kale aan kugu celiyo welina qabuurihii faagistooda ay socoto caddayn rasmi ah oo in ganacsi laga rabo oo dad in laga iibiyana aydan haynin oo haddaada soo bandhigi karina waad hor dhacaysaan miyaynan ahayn maya xaqiiqda iyo dhaqanka dowladdan lagu yaqaano yaa waxay ku salaysan tahay in ay mar walba ku shaqeeyaan shacabka soomaaliyeed lama socdaan howlahan aada maleegaysaan yacni waxay fududaystaan mar walba oo hoos ay u dhigaan ogaanshaha ummadda soomaaliyeed iyo shacabka soomaaliyeed taasina waa mid khalada dadka soomaaliyeed aada bay u baraarugsan yihiin waxay og yihiin madaxweyne xasan sheekh maxamuud teramkii hore uu talinayay sidan oo kale dhulkii ciidanka inta uu yidhi ciidankaa loogu adeegayaa ciidankii asluubta oo kale dhulkoodii in ganacsato la siiyey in business laga samaystay in guryo laga samaystay in madaxdii dowladda dib loogu celiyey waxaa la og yahay in la yidhi garoonka aadan cabdalla cismaan baa la ballaadhinayaa sidaa daraaddeed dadkii waa tii laga raray aaggii garoonka u dhowaa meeshan jayga la yidhaahdo madaxdii dowladda oo uu ugu horeeyay madaxweynuhu yaa boosas ka qabsaday wasiiradii dowladdiisa boosas ka qabsaday ilaa maanta degan waa xaafad dhan oo garoonka ah garoonkii la rabay in laga shaqeeyo amnigiisa oo loo baneeyo dhulka ku gadaaman garoonka maanta garoonka amnigiisa waa sii xumaada waa aad buu usii xumaaday runtii marka qorshayaashaas dib baa laga ogaaday tanna dib baa laga ogaan doonaa hadda dhulkii lama dhisin qubuurihii weli lama wada faagin laakiin qubuuraha haddii la faago oo laga joogi waayo maanta meeshaa dabaqyaa laga dhisan doonaa waana la arki doonaa runtii waxaana runtii ii muuqata culimadii soomaaliyeed ee meesha tagtay in warbixin khaldan la siiyey si looga faa'iidaysto karaamadooda iyo sharaftooda iyo culimada soomaaliyeed oo dadka soomaaliyeed ay ku qabaan thiqada iyo aaminaadda waayo dadku dowladdii ay ka aamin ka baxeen maxaa ku kalifay in qubuuraha culimada la geeyo waa si dowladda loo aamino weeye oo loogu aamino qorshayaasheeda guracan ee berri soo bixi doona dadka soomaaliyeedna waxay dowladda uga aamin ka baxayaan waxay ku aaminaan bay waayeen horeyna usoo tijaabiyeen arrimaha noocana wayahay afhayeene qoraalkii xalay aad soo saarteen waxaa bayaankaas waxaa qeyb ka ahaa ummadda soomaaliyeed way ka dharagsan tahay labada madaxweyne midka ku sifaysan musuq maasuq labada madaxweyne oo aad kala jeedo madaxweynaha fayeenkaad u tahay iyo madaxweynaha dalka iminka madaxweyne xasan sheekh arrintaa maxaad kala jeeda arrintaas waa arrin iska caana ah labada madaxweyne magacooda marka lasoo qaado
نيدول بواح كو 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 كوس سمت سنو على وده أوجي هاي مدحون فرماشو أمانو يا أمان حشين بوعان كوها تانو حمرق وأمان تحل كوريتين يجي دمام با دول كيدن تجود ودمام استران يكوريتي مدحونها مرق بولي بوقعد دقي سو در إنسان دباتو إن إيمان كرتو يو حكوت على قلاي المدة الصومالية توصل دعوانا إسا إنه كير هذا مدحونة dulki danta guud oo dhameystiran oo waxba laga taaban waan xafjiyay sidii aad igu wareejisay yaan kugu wareejiyay marka taasi waxay tilmaamaysaa waxa uu ku tilmaamay yahay madaxweyne farmaajo madaxweyne xasan sheekh isagoo oo aan sanad joogin yuu yaani ka takhallusay dulki danta guud in badan oo kamida haddana uu ku sii socdaa oo qabuuraha ay hadda maraysa oo way soo dhaaftay meeshii next level bay hadda maraysa meel fog bay maraysa waxaan kale oo runtii rabaa inaan calaamadiyo oo muhiim ah waqtigii madaxweyne farmaajo uu joogay damaca dulboobku wuu jiray dad badan oo ganacsata oo madax leh yaa daneynayay in ay helaan oo si shaqsiya ula wareegaan dhulka danta guud laakiin maxaa jiray waxaa jiray madaxweyne farmaajo xilka markuu yimi digreeta madaxweynuhu saxeexay oo ah in dhulka danta guud aan si gaara loo adeegsan karin la iibin karin laga ganacsan karin la dhoon rogi karin taasaana waxay u sahashay madaxweyne farmaajo intii uu talada dalka hayay in ay badbaadaan dhulkii danta guud waana runtii waa mas-uuliyad culus taasi oo mar walba madaxweynaha dalka u talinaya hortaala oo dhinacyo badan looga imanayo haddaanu si xikmadi ku jirto aanu u maamulin dareenka shaqsiga ah ee doonaya inuu qaato danta guud waayahay afiyeena waxaan rabaa hadalkan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga eedeynta amarka laga yimaado muddo dheer tiimka nabad iyo nolol waa aamusnaayeen xalayna hadalka iyo eedeynta amarka la soo jeediyey isla markii bayaanaad soo saarteen iminkana waa idinka hadlaya oo faahfaahin ka bixinaya muddada dheer maxaa idin aamusiyey maxayse tahay kuleelka idinka keenaya inaad falcelin ka muujisaan eedeynta la soo jeediyey cali oo sidii aan hadda kuu sheegay baa dee waxay ahayd dowladda in fursad la siiyo ay ku shaqayso oo sidii waagii hore mucaaradkii uu madaxweyne xasan sheekh hogaaminayay ay yeeleen inaan la yeelin dowladda waqti la siiyo waagii waxay iyagu weerarkii dagaalka bilaabeen weerarkii dagaalka waxaan uga jeedaa mucaaradeed waxay bilaabeen saddex bilood dowladdu markii ay jirtay nairobi baa la isugu tegay abaabul xooglaa la sameeyey marka taladii nabad iyo nolol waxay noqotay inaan dariiqa la marin dariiq taxadaarad fiican oo ka wanaagsan in lagu dhaqaaqo kaasoo ah in dowladda waqti la siiyo waqti fiican oo ay ku shaqayn karaan la siiyo arrinta xalayta dhacday run ahaantii marar badanna way dhacday oo aanu ka aamusnay oo aanaan ka farcelin oo ah dowladdu inay been abuurayso waxaan jirin si ay dadka ugu qanciso dana gaara waa ay leeyihiin sida tan xalay aad maqlayseen oo kale arrintaasi ma aha mid laga aamusayo waxaana idin xaqiijinayaa shabeella tv ahaan inaanan aamusnaan doonin dowladdu tallaabo markay soo qaada laba tallaabo aan hore ugu qaadi doonno si aanu ummadda soomaaliyeed u badbaadino waana waqti runtii xasaasi ah oo dalku u baahan yahay badbaado dhammaanba dadka danaynaya iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed ee hanka kale badbaadada dalka waa waqti ay u istaagayaan insha allahu inay badbaadiyaan dalka waayay aan usoo laabanno qubuurahan iyo bixinta meydadka amarka dowladda shalay ilaa maanta ilaa hadda markii uu soo baxay amarkaas falcelinna fara badan ayaa markaa muuqanaya maxay markaa noqon doontaa ama ay ahaan doontaa qofka sheegay in lagu xadgudbay xuquuqdiisii oo aabihii iyo walaalkii ehelkiisa oo meyd ah la yidhi 10 maalmood gudahooda ku saar falcelinta ka timaada dadka shacabka ah ee ehelkooda gaar ahaan saraakiisha dowladda iyo dadka dowladda usoo dhintay ee dowladda darteed loo dilay la yidhi saara maxay noqon doontaa falcelinta ay bixin doonaan ka imanaysaa way xoganaan kartaa runtii waana in aada looga taxadaro waddanku waqti adag buu ku jiraa ma xamili karta dowladdu in shacabku ay hadda ka hor yimaadaan si aanay marka taasi u dhicin oo dhibaatadu aanay isii xoogaysan
وحمهم آه إن قبورتا لفاجي ولا لقى شوك سدو دولتنا وكلة تلينا هرنا وولا تليني معارض كصومالي دولنا سياسيين تولنا وكلة تليين إن أرنتن كشوك سدو معها أرن سنة بالله أقبل كرو إنسان نما أهان مدلو أقبل كرو معها حتى يعني مركل اللي يداه دو دتك هلك لجودو جي أو سنوات يا سنوات لجودو جي أو ميد عصب له أو ميد هرله يعني عذرة كردن كرا حنونا كردن كرا يعني بندامك با كردن كرا مرك أديم هاس دولة دونا يعادوا في شجناتوية دتك نقالها حوق قال لجو كل في واللي هي حبال قدوجة العقبة الغاربة وأنا أصو غوصتو عشور والعقبة الغاربة وحالغاربة إن كفن بلاستيك أه أو لغوكا هذي كرميد كي يلا فيه أت كينستو وأنا دتك أودن دتك إذا عدها كهدليا تلفزيون هذا كهدليا أنا أرجعنا إدبا تيسن دولة دت كاس دت كأي حكومة ويجي دت كأي ما مشيوي لا لكن ما مشيوي قيبة كم إذا ما ملك دولة ده أن الله والله حش شيء لأن هي هبي راتي أنت كبد بدين تهاي وحلا عجا واللي جو حجي أي سنجري كبد بدين معها إذا كشبه الآن إن هذا بحضان دت كصور أي سطان ويجي وحلا جو حجينا يا دت كلعج حوق لو أنا بحين كرين وأنا عدي ينتاس يعني تمن برين والسيجي تمن بري هذه كل بحويانا قبورها بلدوس الرأي عقف عقف يلا مرين دونا أرين تاني أرين هالي سويه أرين دولة دا يعني رن أهانتي أي كجسي آن من كبحيان برشة الصومالي هدوية أرين تاني ديب لوجل عبتوية عيد كبد بدن إنسان ما تشرتو دت كان درين كودي وعبرين وأنا يموتين رنتي إن أنا أودين أرين تاس أو درين أهان مركوري أنا أبا أودين بقى وأنا حامل كرين إن لو جيرة هذا والدك أي ورعها ميت كودي لا صباح قفك شنقو في أيوة أصلاً تاي بل محاوية لا لنا عكله وحكو أصلاً قبورها عند ذلك أسوأ شقيه سراكيل عيدا بكو أصلاً ذات سوء شقيه بكو أصلاً فنانين بكو أصلاً علماء بكو أصلاً محل غير اللي دونا ذات كاس ما عقف عقف ولا مرين دونا أو حنارك دونا لفودي وطريقة داتسن محادع دونا وأرمان وحفي عن إن آد لوقف في رصده مدحونا حسن شيخ دولة ديسان وحنسو تشيدين إياه أرنت إن آد وقف في رصدان آد إن وقف في رصدان دلكو بدن يحي هدي الدونة يو أرمان إن لغا شقية يو وناكسن دلكو بدن يحي هدي الرب دمع ويهي دانا قارة إن لغا شقية يو دانا قارة أو بدن باچيب كهورا لوقف شبتاي أرنت إن لغا شوب وأيها قبل جبدي إنك استهارنا على أسرة شاك قاضي مدحينها مالك تحلك وريجنا وحوش شيء عدينا إن رولك الدولة سيدي حلك وجو ريجي لابد يكون طبيعي طبعا كي مدحينا حسن سيدي ذي أيهين مركا ما حد كف السر لهدف يينا كجابسيا دولة دي مدحينا فرماجو رولك كلام كذا مركي اللي يراه ذو ما حد كف عن الله تدي واحد هب حكمة كردستان دولة نوا كردستان وعادي فدي دن جود كم مرة بيا هاي وأنا تاسته جامية والبلاغة ربا إنه ما ذلك كم عمله أرمها دن تجود أولي بق خاصة نلكو وأرين حساسية وأرين مر والبا دمع دد سجر عن وحويجية أي ما دحده كدي رجليان مرك حديثي فضد وكقاطة قفكه جامية مشكلة بيكوكيني كرتا رونا هانتي دولة نمدا داو عوين ويوكيني كرتا وحن ربعنا عن هل تصالة كسيو اسكول كا شاني التبان كمي تارم كي هوري مدحويني حسن شيخ مركو التالين يي وحن ربع اسكول كاس ان لقو ريتشيو داد با دقنا ان داد كالاقا سارو او اسكول كاس لقو ريتشي داد كو اميني واي وايو وحالا سو اركا انتاس او دول او مركي هوري اللي يردن قرن با لقو قبانا يا مركي دمان دن قارا لو عليك سدي مدحوين فرماتش مركي او يمي iskuulka 15 kamay uu codsaday dawladdu way codsatay in dadku ay baneeyaan si degdeg ah loo baneeyay run ahaantii waana la dhisay iskuulkii baa dib loo soo celiyay wuxuuna kamid yahay iskuulada caanka ah ee macnaha leh ee dalka u shaqeeya 25 xarumood oo dadweyne ay deganaayeen oo intii dawladnimada ay ku muraadsanayeen oo ku meel gaar ah u deganaayeen oo dawladdu lahayd yaa waraaq loo diray dadkii
ويكوضا بحال ما اي هور استاغين ويبرنايين لما بيسكول الذي دي بالله وضع لصي مدحف كقران كان كوشيغيا ومدحتو يضو داد باد دقنا والله شيء ولا ورقلية وحلا يرو حلا قد السيا ما تحف كي قرن كدي بلوسو علينا يا مكتبة قرن كسيدا سو كلا دد بعد كنا هو يوينك لما أم بتياتر كأضيع أنا دد كوا كبح عن حرمها صورن وقت يرب كوب بنيان أمر حوجن يفلون حوجن وعيدا للجماعة لجماعة لجماعة بحن دد كوا يقابني سببتم حياة هاي وحي عام سنين مدحونيه مركات شوقي الدولة دي إن يكجو أنتهي إن يدل كان دولة هان أما قرنك أي أدسان واي فاروشيان واتي دبلو أدساي رنهانتي مركا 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 لدونيو هب دولدنمو أما هبلو وذليه هاي ودن قودة إنو حلو هكاتيو دادك سومالي وودو ونقوليهين محاكا دعي دبدميسكي ومهيمة ودول مهيمة دبدميسكو محاكا دعي محاي أقب قوروا يان دادكو محاي أقب دقالامين حسن شيخو تشوغا محامل حوينها اللوغو ريشن واي محو أقب فشلما وحوية دادكو وحي آمنان واد دولد دولد دي آمسيهن دول خلايا دحاي هدي آمسيهن دولد دو إناي كردي سايسو دبدميسكي حارون دولد أي كردي سايسو دك دك باي وقب حلا هايان لكن وحي أقيهن إن دانقار اللي قفوشن ايو سيدا دراد ديد مدونيان داتكو إناي كبحان حارومهي دولد دا مركا دولد دي أي سيقار اه كان عصطال لسين ايو سراكيل دولدات لسين ايو ساسو كلام مركا لو أديك سن ايو dadku ka baxayaan hal shay ku ayaan kugu daraya hadii waqtigu ii saamaxo ee runtii dad baa ila soo xiriiray family ay ila soo xiriireen intii mushkiladani ay socotay waxay ii sheegeen dabdamiska qulqulatooyinka ka dhacay markii ay socdeen in lagu dilay aan qof ahlkooda kamid ah dawaana la aasay dhigiisina uu qoyan yahay qofkii meedkiisa waxa lagu aasay qabuuraha dugsiga tababarada ee ciidamada booliska school police halkaas lagu aasay degmada xamar jajab halka markii lagu aasay maanta dawladdu waxay leedahay qofkii halka lagu dilay ee waliba gacanta dawladda ku baxay bay hadda waxay dawladdu leedahay ee la soo baxa lafihiisi iyo muxuu aha meedkiini la soo baxa arrimahaas arrimo dareen taabad leh weeye dawladduna waxa kama shaqeyso dawladdu waa tii dadkeeda danta guud ugu adeegta dawladdi wixii loo dirsado iyo amaano iyo adeeg baa laga rabaa dawladdu mas'uuliyiinta dawladdu waa adeegi waa in taa la fahmaa ganacsi ma aha dawladnimadu haday ganacsi tahay qofkii ganacsi doonaya wuu ku soo qaldamay dawladda ganacsi ma aha ganacsiga waxa laga waxay noo furan suuqa bakaara qofkii ganacsi doonaya suuqa bakaaraha aad uu kana jaxaya xoolo xalaal u shaqeysanaya laakiin dawladnimadu waa adeeg waxa loo adeegana waa bulshada bulshadii loo adeegay ba maanta waxa la leeyahay qabuurihiini iyo meedkiini soo fagta afayankii madaxweynihii sagaalad ee dalka madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo mudane abdirashid maxamed haashi duqa aad baan kugu mahadcelinayaa mudane adiga maasan walaalay waa maasantii dhammaanba intaas ayaan ku ekeenayaa wareysigan ku aadanaa qabuuraha dawladda 10 maalmood ay qabatay in sida ugu dhaqsiyaha badan meydadka ku jira loo faago meel kalena loogu aaso iyo eedeyntii wasiirka gaashaandhiga uu jeediyay dawladdii hore ee madaxweynihii sagaalad mudane farmaajo afayankan uu ka jawaabay waxba kama jiraanna markaa uu ku tilmaamay cali cumar baanahay sayid cali oo ku sugan nairobi maxamed cabdi oo farsamada ahaa aadan oo markaa iyadan oo ilidka ahaa dhammaantayadoo isku duban waxaan idinkaga tegaynaa nabad iyo warsa.